dawladda federaalka Soomaaliya ayaa midowga Afrika waxay ka hor sheegtay xad gudubka Itoobiya ee ku aadan madaxbanaanida iyo wada jirka dhuleed ee Soomaaliya. Halkan waxaan kugu wadaagayaa warkan ay dawladda federaalka Soomaaliya ay la wadaagtay shirka midowga Afrika oo ka soconaya dalka Itoobiya. Adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa meertada shirka 37aad ee golaha midowga Afrika waxay dhex geysay xad gudubka iyo damaca Itoobiya ee ku aadan markaasi midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya kadib heshiiskii 1 January ee sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2024-ka ay Addis Ababa ay kula gashay heshiis madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Dawladda Soomaaliya waxay sheegtay tallaabada guracan ay qaaday Itoobiya inay tahay mid xad gudub ku ah isla markaana dhaawacaysa midnimada iyo sidoo kaleeto madaxbanaanida Soomaaliya iyadoo sheegtay in ay markaasi dabcan Itoobiya ay baal martay shuruucda caalamiga ah iyadoo madasha ka sheegtay dawladda federaalka Soomaaliya in marnaba aysan markaasi aqbali karaynin tallaabooyinka ay qaaday dawladda Itoobiya. Ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo khudbad ka jeedinaya meertada 77aad ee shirka golaha midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay iska indhatirtay shuruucda caalamiga ah isla markaana ay fiirsatay danaheeda gaarka ah iyadoo ku xadgudubtay madaxbanaanida Soomaaliya. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto shacabka jamhuuriyadda Soomaaliyeedba aysan aqbalaynin talaabadaas isla markaana aysan ahayn mid meel mar noqonaysa. Soomaaliya waxa ay ka dalbatay midowga Afrika in arrintan ay meel cad ay ka istaagto isla markaana sidoo kaleeto midowga Afrika uu caddeeyo go'aankooda ama mowqifkooda ku aadan arrintan sababtay inuu meel sare u gaaro xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo dabcan markaasi gaartay halkii ugu sarreysay. Dawladda federaalka Soomaaliya oo si adag kaga falcelisay arrinta Itoobiya ee ku aadan qayb ka mid ah doonista biyaha iyo dhulka Soomaaliya ayaa waxay dacwad u dirtay qaramada midoobay, golaha midowga Afrika, urur goboleedka Iyad iyo sidoo kaleeto dawladaha kale ee xubnaha ay ka yihiin, iyadoo Soomaaliya ay sheegtay in marnaba aysan aqbali karaynin tallaabooyinka gudacan ee ay qaaday dawladda Itoobiya. Haddaba daawade, sidaad u aragto aragtidaada qaybta hoose ee faalladan ugu rab. Mahadsanid. Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka daneynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo tayo sare leh. Koorsooyinkaasi waxa ay kala yihiin: 1. Binary Options oo ah koorso aad ku baran doontaan Digital Training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa Forex qaybtiisa Binary Options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqo la'aanta ee ku haysato. 2. Maadooyinka cilmiga Scientific Subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3. Luqadaha sida English, Kiswahili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heer saraha lagu bari doono. 4. Barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuq Bacaad, Ruxan Mall, ama ka wac taleefannada iyo emailada shaashadda ku qoran.